magaalada Hargeysa waxaa shir jiraayad ku qabtay Dr. Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose oo hore u shaaciyay in uu ka nastay guud ahaan siyaasadda Soomaaliland waxaanu si rasmi ah ugu dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo furan doon saxafadeedkan maanta wuxuu daaran yahay bariyahan waxa dalka ka taagan maaragtay urur siyaasadeed la xiriira urur siyaasadda ururada madaxtooyada iyo arrimaha marka in arrimaha dah ka furo wixii ay nala noqotay annaga bismillaahir rahmaanir rahiim jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka hana qaaday tan iyo bartamihii 2000 nidaamka tala wadaaga iyo hanaanka xisbiyada badan si loo hiigsado horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed sida ku qeexan dastuurkeenu waxa uu damaanad qaaday in afti dadweyne mooyaane aanay golayaasha qaranku waxba ka bedeli karin nuxurka qodobada khuseeya xuquuqda asaasiga ee muwaadin sida inay urur furtaan siyaasadeed in la doorto waxna doortaan taasoo dhaqangelinteedu ay mudnaanta koowaad ka leedahay qodob kastoo kale ee dastuurka ku xarran haddaba si ay muwaadiniintu u gudan karaan si nabadgelyo leh xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka fursadna loo siiyo cid kasta oo yeelan karta damac siyaasadeed dhiig cusubna loogu shubi karo hoggaanka dalka waxa ay dhaqangelisay xukuumaddii madaxweyne cigaal allah u naxariistee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed xeer 14/2000 kaasoo yoolku ahaa in la isbarkiyo nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo 3 xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo قبل اسميتك قبالي قاه يانك سوشين نسيب در وحاي حكومة ديه كلا دنبي اي ماشا كسارين اوود دي شرعيات اي قد دي انسحين تا اي النظام كأحساب تقرنك كو كورتشوك تين لها قيد سعود كهولاها حسبية دا قرنكا سيلوغا بدباديو ان ونغضوه حسبقو ميد كوتو ووشرة عد قاره اما او اديقه دنا الشيء وحكروا وحلقة حمادا إن حكومة دي كسو بيغانتي وقتي قوه الرئي ديب لوفر لها ترتنك أورادة سياسات أي سكود دايدي إن هورستاكتو تاسو السببتي كعدون سياسات أو باحسن أو سيوة دي شرع أيوهو قامينيين أوركي قرن يحسبه كلمية وقدام بينتينا كانتي إن دلك أي لو ريكتو حكومة وقروادين كيهاي مدحوين السيلانيو وحكا بدل إيا كابسنا كوسا ميساي حيركي هوري إيادو تحقل نيسا شروع دا دلك إيا رابيتان كشعبي وينها دغن قليسانا حير 14/11 حير كان أو وقت كان حادر كأه كان أي محكمة دا دستوري هاي قراري ساي إنو دغن قليهاي دورشادونا نغطوه ميتوس si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka arintaana 3 xisbi qaran ay wada aqbaleen mana jirto baahi siyaasadeed baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda xeer 14/2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10 sanaba mar intaanay dhicin liisamada 3 xisbi qaran ee waqtigaas jira isla mar ahaantaana ay 3 xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd 3 xisbi ee 10 sano soo socda hana qaadi lahayd xaqan u yeelanaya iyaga oo kaliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada deegaanka iyo wakiilada howlgalka diiwaangelinta ururada iyo tartanka xisbiyada iyo ururada waxa uu xeerkan u qoondeeyay 6 bilood gudahood si loo xaqiijiyo in la helo xisbiye cusub taasoo dalka ka badbaadinaysa jiritaan la'aanta xisbiye siyaasadeed isla xeerkan qodobkiisa 12aad farqadiisa afraad waxa uu muujinayaa in marka la furo tartanka ururada siyaasadeed ay xisbiyada qaranku galayaan marxalad kala guur oo ku meel gaar ah taasoo meesha ka saaraysa xindaabka xisbinimo una madax banaynaysa mudanayaasha golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka inay furan karaan ama geli karaan ama u guuri karaan urur ama xisbi kale waxaa xusid gaar ah iyo bogaadin mudan hogaanka kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye oo mar walba horiyaal ka noqday dhaqangelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ururo siyaasadeed furtaan una bareeray halista inay sidii xisbigii udub saaxadda ka bixi karaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa in xilligii xeerkan 2011 lagu sameeyay kaabista iyo wax ka beddelka aanu madaxweyne Muuse Biixi wax awooda oo toos ah iyo mid dadban oo faragelina ku yeelanayn ku lahayn balse xilligaas oo isaga laftigiisu la daala dhacay cadaadis siyaasadeed waqtigan xaadirka ana ka madaxweyne ahaan dastuurku farayo inuu fuliyo dhaqangelinta xeerarka dalka mudanayaasha golaha wakiilada oo ah golaha koowaad ee sharci dejinta waxaa loo dhaariyay inay daacad u ahaadaan dalkooda ee looma dhaarin inay difaacaan dan xisbi iyo tu shakhsi toona waxaanu u soo jeedinaynaa inay garowsadaan mudnaanta dastuurka iyo xeerarku siinayaan furista ururada siyaasadda waqtiga loo qoondeeyay taasoo waajibinaysa inay ka soo horumarto doorashada madaxtooyada sida uu qeexayo xeerka furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerarka dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta ee ma aha arrin u taala qof qabiil iyo xisbi toona waxaa baryahan jira muran siyaasadeed oo isu soo taraya dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiyo muwaadiniinta taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda wadajirka iyo xasiloonida anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda haddiise aan haray waqtigaas waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummadani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hogaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga oo ah taa aan war-saxaafeedka u qabanay inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo isha caalamkuna inoo soo jeesatay mudan tahayna in ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqada dalkeenu ku yaal iyo xaaladda ku sugan yahay inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fariistay siyaasadda haddana markaan qiimeeyay waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobolada dalka si gooni gooni ah muddo badanna aan ku hawlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Soomaaliland lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yooyootanka siyaasadeed wabilaahi tawfiiq gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo Qaboos Maxamed Cabdi Qalinle muqbahyaha bulsho Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees استعمال شبكة وجوب اللارن جيج الصومالي. والله كان قاعد يسبدل كتكنولوجيا دا كنا فضودين يهنان كار لعقو دريكتو وحاو حتى كوسو كرديين مركار لعق دريسو أدكو بحين كرتو كار كاقا بانجيجا لمان حرومها دهبشي لقارة دا يورو أبكا دهبشي واد كلاسو دقي كرتو بلاي ستور يا أب ستور أياكو سهلية إن ميل كستا أو أدجوكتو أد لعقها سفضودو كدريكتو سيدو كلا ويبسايت كدهبشيل أيا سفضود لعقو كدحدري كرتا قوب كستا يقور كستا lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega iDahab mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida tacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiya